السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله يا الصومالية ذا كحرا كان ركيق عبد كريم ولكن عبد عسيس مختار عبد كريم وآذين سلام يا دمانتين. طبعا ما انتو واحد نقاضنا ان الدرس يجيني لحي الله باطناد برشاد الوقت الشرمك درس يجينا نوحو كساب سيني هاي جيناتيف جيناتيف نوو ذا قرنسين ان بضم بين سويني جيناتيف قول ما على استعماله ما حصل له استعماله سيس له استعماله جينيتيف وحل استعماله مركا اي لبا مقع اسكت دبا دعان لبا دا مقع او مقع عدن به لو تيرن اي مقع هوري وحن يريد غيست سفي عن جينيتيف كو وحل استعماله مركا اي لبا مقع اسكت دبا دعان او مقع عدن به لو تيرن اي مقع هوري تصالي هارو كره باسكيلك المها اوي باسكيلك المها اوي كبه المها اوي غارغي نينكو اوي كبه غبردو اولي غاب سو سو ومحي باسكيلك المها باسكيل ومغا المنو ومغا غارغي نينكا غارو ومغا نينكو ومغا مركاس على استعمال مركا جينيتيف تاسلو جيرا جينيتيف كان مقايسين من كستان اتصال انه كبحين دون هدو ليرا ماركا هدغدغينا وقت قاط ان شاء الله وحينو باهنا ماركا ان اينو نقرنو ساين او فهنو ارتيكل كين اينو نقرنو ارتيكلادي دير اي دي اي داس ان اينو نقرنو سي اسكو بدلايان جينيتيف كان واتن قاعدو يا فيري wixii qaadanaya deer ee magaca masculine ka aha ama magaca labka ama ninka qaadanayay deer bay qaadan jireen waxa deer qaadanaya waxa isku bedelayaan genitive-ka des des bay isku bedelayaan wixii di qaadanayay ee magac dumar aha ama feminine waxa loo yaqaano waxay qaadanayaan genitive-ka wixii di qaadanayay genitive-ka waxay qaadanayaan دير وحي داس قادنه انن ايه ناكتون انا هين ايه نترال كاها وحي قادنه يان جيناتيفك دس دس بقادنه يان وحي بولورال اها ايه جمعها ايه ديد قادن شرينه وحي قادنه يان جيناتيفك دير وبشتمت ارتكال كي كاسي artikalada caadiga ah ee la isla yaqaan ama magacda la isla yaqaan laakiin kuwa un bishtimta artikalka ah iyaguna waxay isku bedelaan wixii masculine ahaa ee magac labka ahaa ayn bi qaadin jireen sooma waxay isku bedelaysaa genitive-ka ayness wixii ayne qaadanayay waxay iyaguna isku bedelayaan ayness ayner وحي أين قادني ما درك تاني أم بشتين تأرت كل كارت كل هذا تلعبون وحي سكوب بدلي يعني جنة تفكا أينر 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 وحي أين قادني النوترال كأها مو حلب يا دكتور أهين وحي يقول قادني يعني جنة تفكا أينس بولورال ملها جنة تفكو un bishtinta article bolural male genitive ku leeyahay laakin un bishtinta article ku genitive ma laha ma aragtay wax bolural ama jamaa article male jamaa ama magac bolural ka si sal shay article ku wad ka boodiba hadduu jamaa noqdo oo un bishtinta article yahay wax meesha taala marka qaybta iyada hadaynu fahanay qaybtii kale diidmada ahayd oo ahayd kain kaine kain iyo kaine kaine waxaan nari wixii qaadanayay masculine-ka wixii kain qaadanayay waxay isku bedeli doonaan genitive-ka kaines wixii kaine ahaa ee magaca dumar ahaana waxay isku bedelayaan genitive-ka kainer wixii kain kain ahaa kain lab iyo dad toor aan ahayn ee neutral ka ahaa waxay isku bedelayaan genitive-ka kindness wixii plural ahaa ee di qaadanayay bishtinta article-ka
unbishtinta article aan lahayn diidmadana kaine aha waxa isku bedelaya genitive-ka kainer waxa ino soo haray frage stellung oo genitive qaabka su'aasha loo dhiso genitive-ka waxaanu soo qaadanay midaasiyada ah oo waxaanu nari wixii fair qaadanayay waxa isku bedelaya genitive-ka fessen fair waxay ahayd ayo fessenna waa ayo faasna waa faasteedi iyadu isma bedesho faas oo maxay ah isma bedesho waxa meesha taalla markaa mar hadday sidan tahay oo aynu fahannay waqtiga la isticmaalayo genitive-ka iyo maad aragteenay articulations say yihiin waxay noo soo haray inaynu fahanno goorma ayaa es lagu sii darayaa magaca ilaan waxaad arkaysaa des manis des metchins maya waxaan ujeedaa der metchin waxaad ujeedaa sidoo kale goormaa lagu darayaa es goormaase lagu darayaa es waxa es lagu darayaa magaca marka uu magacu ka kooban yahay laba qaybood wax ka badan erey waa inuu laba qaybood kala goyn karo waxaan dhahaa magacu waa inuu laba qaybood kala goyn karo magacu waa inuu laba qaybood kala goyn karo tusaale ahaan oo kale konish oo kale konish waa boqor laba uu kala goyn karaa waxaa la oran karaa konish konish marka wax lagu darayaa s kaliya magaca konix ko konix yani boqorka desconix sidoo kale maad aragtay markaasaas weeye laakiin haddii uu magacu uu hal qayb keliya ka kooban yahay uuna kala goyn karayn sida man oo kale man ma kala goyso man ma kala goyso marka waxaad odhanaysaa keliyata es baad xagga dambe kaga daraysaa desmanes des manes sidoo kale waxaa jirtaa waqtiyo magaca isaga oo maad aragteen ka kooban hal qayb laakiin ay ku dhammaadaan xarfahan soo socda sida xarafka maad aragteenay loo yaqaano e iyo al iyo er oo r ah iyo maad aragteenay n iyo shen iyo line iyo link xarfahaas magaca ku dhammaada waxaa lagu darayaa keliyata xagga dambe s baa lagaga darayaa sida medchens oo kale ma garateen marka hadiyo jeer sida brothers oo kale brothers waxaa meesha yaalla marka xagga dambe keliyata waxa laga darayaa waa s hadday xarfahan mid ka mida uu ku dhammaado magacu ama uu ka koobnaado laba qaybood iyo wixii ka badan laakiin haddii uu ka maaragtan uu ka yaraado hal qayb magacu hadduu laba qayb ka yaraado oo noqdo hal qayb oo kala qaybsamayn marka waxa lagu darayaa es ayaa xag dambe laga darayaa es ba xagdambe laga darayaa iyo sidoo kale haddii uu ku dhammaado xarfahan iyagana waa sida xarafka s ss oo laba sa iyo sta kale ee stsetka ah iyo maad aragtaynay ct iyo x iyo z iyo nis kuwaas qayb xarf ka mid a hadduu magacu ku dhammaadana xaggiisa dambaal jeeda yani hadduu ku dhammaado waxaa lagu darayaa keliyaata s ba es baa lagaga darayaa xagga dambe inaad fahantay maa filaya tusaale aynu ka bixinaynaa bal mid kasta aynu tusaale ka bixinno ka koobaad oo des ah haddaynu tusaale ka bixino waxaa noqonaya das ist das buch des manes das ist das buch des manes kaasi waa buuggii ninka das ist kaasi waa das buch buuggii des manes ninka das ist das buch des manes kaasi waa buuggii ninka hadda laba magac ayuu ka kooban yahay meeshu
waa das buuq iyo des maanis. Buuqna waa magac, maanna waa magac. Marka muxuu noqday xagda waxaanu kaga darnay hal s kali, maadaragtan waxaanu kaga darnay laba s, es baan kaga darnaan ujeeda. Sababta oo ah man wuxuu ka kooban yahay hal qayb, marka lagu ikaro laba qaybood kama kooban ficilku, magacu. Wuxuu noqday marka das ist das buuq des maanis, kaasi waa buugii ninka, kaasi waa dasti weeye oo waa magaci labka. Magacii waxay noo soo haray dumarka. Das ist der Lehrer der Universität. Das ist der Lehrer der Universität. Kaasi waa macalinkii. Das ist der Lehrer des das ist der Lehrer der Universität. Kaasi waa macalinkii jaamacadda. Jaamacad waa magac, macalin waa magac. Marka macalinkii jaamacadda. Das ist der Lehrer der Universität. Der maxay u noqotay universität? Waxay u noqotay universität ayaa waxay qaadataa d, article-keedu waa d. Marka waxay noqonaysaa das ist der Lehrer der Universität. Waxay nari wixii d qaadanayay genitive-ku waxay isku bedelaan der. Waxay noo soo haray wixii das qaadanayay genitive-kuna isku bedelayay des. Waxay noqonaysaa sidatan. Die Frau nimmt die Tasche des Kindes. Die Frau nimmt die Tasche des Kindes. Die Frau nimmt die Tasche des Kindes. Waxaa noqotay halka noo adeegtay. Xagdan waxaanu kaga darnay ES, maad aragteenay desna xagga hore. Sababtoo ah das kind buu ahaa. Waxaanu xagga dambe S AS uga darnay oo inuu S qura uga dari weyne waxay tahay. Magaca ayaa ka kooban hal qayb kaliya. Ma kala goyi karo, bal kala goo kind. Kind ma jirto. Marka muxuu noqday das die Frau nimmt die Tasche des Kindes. Waxay qaaday haweenaydu ama waxay qaadaysaa haweenaydu boorsada ilmaha yar ayay qaadaysaa. Warsada ilmaha yar bay qaadaysa. Waxa markaa halka inooga gashaa maanta cashirkeeni koowaad ee ku saabsanaa genitive-ka. Dhowr qaybood baan u kala qaybin doonaa insha Allah dua la yiraahdo si yar oo tartiib aan ku fahmi doonaa. Maanta intaas waxay ahayd qaybtiin ugu horreysay ee genitive-ka. Walaakin Cabdixasiis Mukhtaar Cabdi kale oo aad idiin jecel oo idin salaamayo idin leh, wixii aanu qalanno tacliiqana ugu soo qora, dhiirigelintana ha iloobin walaaladii. Dhalinyarada ku cusubna subscribe-ka inshaallah ha saaraan.